حضركيسا كورتاغن ميدكي صبر سيقاداي فيديو سيقاداي سوشيال ميديا هديغاي مركا وحيالها سو حاكميدا وحيالها عرض الى هي كو ماتو ميدك نفترك حرمو ليه ودياش دخنكا اي ولالهنا اهلكا قرابدا اه اسكو دغالاي ميشا ان اي اوتوران ددك اي مسؤولينتو يهين ددك ugaasiyada salaadinta malaaqiyada iyo dubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo hore waan waan nabadeed ugu baxay colaadii Somaliland iyo SSC qaatuma ayaa maanta shir jiraayd oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay dubabkaasi dhaqanka beelaha Soomaaliyeed baaq nabadeed ugu soo jeediyeen isla markaana ay codsadeen in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada iyo colaadaha ka dhex jira beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ay ka mid yihiin deegaanka Qorilugud ugaasiyada salaadinta malaaqiyada iyo dubabka dhaqanka ayaa ku baaqay in dagaaladaasi la joojiyo isla markaana wixii dhibaato ah lagu xaliyo wada hadal waxa kale oo ay la hadleen dadka Soomaaliyeed ee hoggaaminaya dagaaladaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan wanaagsanayn oo ay ka baaqsadaan waa kan ugaas maxamuud cali ugaas suldaan warsame caliyo ibro ugaas abdiraxmaan ugaas abdullahi iyo ملاق درو واه افايين کا او دياشا کنفور گلبت او دمان تود با سو جيدين ايا باق نمدهد کنا باق ايا ان لجو جيو دقالة ايا علادها کسعون ايا ديگان کا قور لگود وحالينا ورالا هالكاس جوغا اي عدة تلا كو تاليساي هل جو جيو حاس غارهان وحان او باق اينا دادكا يعان حقان كو واح دادكاس اما دقان ها هادان اما علوم ها هادان اما سياسة اما واح قارد كلا هادان in dagaalkaas la joojiyo waad ogtihiin dagaalkaas wax ka soo baxaya ma jiraan waad ogtihiin qabiil qabiil qabsa karaa ma jiro maxaa fikirkeeda ka qaaday maxaa maskaxdeeda ka qaaday aaway Soomaaliya meeqasan isdilis waa qabiilkii qabiilka dhulka qaata taa ka dhulka la qaadimaysiin markaad wiilasha laysaan anagana garab tirtaan na baabi'isaan ciil baartay iyo cari ayay waxas ku dambeynayaan adduunyo aakhir beel ku dambeynayaan walaalayaal waxaan leedahay aqal ku hashaqeeyo قبيل قبيل قبس كار مجرو وحي الرسول كان عايز لازم نعلاقات كل سكنتين قبيل هبر وعاش سمين سين قبائل سو عني سين وحاس واحد جرما وح أخيار أفكار كسب بحكر نما تد صلاة دين أه تد يعني كل دون سياسة نوع كسته أيا وحي لين قبيل هبر صوص وقبيل هبر صوص وحاس وحلي قانما هكو الدنيا آخرة بيلنا مالنا معلمها كمذا أيات إذا كون الدنيا آخرة نهين أيات هي شيء تونتان حتى دتك أنت دي من الله بركبته marka arintaas aadan maratay ugu xunahay walaalayaal waxaan leenahay dagaalkaasi wax faa'iido u keena ma laha dagaalkaas joojiya masalaxada gala heshiiya la kala guuri maayo dadka dhulaha ka dhaxeeya walaalnimada ka dhaxeeyso waxaan aad iyo aad ugu xunahay sanad ka horna waddanka waa tii aan idinla joognay ama aan ku dhaweyn waa dhibaato intaa la eego kale inta ama ka weynaa dhacday walaalayaal waxaan leenahay dagaalkaasi aadan ugu xunnahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu idin garansiiyo in wax aakhari adduunyo xumaan ee wax kale inayna ka imaanayn dad islaayay oo dhiig iska daadiyey intaa kadib waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ayaamahan hadda ugu dambeysay meel kasta ay dagaal ka socoto waxaan leenahay war dagaalka hala joojiyo war waa garan kartiin 32 sano ee burburka ku jirnay waan dagaalamaynay waxna nooma soo kordhimin waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo waxa kale oo aan leeyahay khaasatan gobollada kala sida Shabeelaha Hoose kala runtii waxaan leeyahay isaga laftiisa dagaalan aad uun ula socdaa ka socdo waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka la joojiyo mayba lanaa dagaalka wiila ka dhamaday maayaan wiil ma ka dhaladaw dagaalka in la roojiyo meel kasta Soomaali dagaas raasaseer ee raas kamboon intee dhahayto may weeli waan qaadasho maynin ka falana 30 sano oo hadda dhaafnay sida oo horeeyo ugaaski hadda in sheegay lantaa kado qaadadii majar oo dhul ah amba tuulada usulaha ay ku barakiciyay lan kala degayna majar ma inis damayana waa dad muslimiin ah boqolkiiba boqol muslimiin aan leey Soomaaliya may dagaalada hadda ku socda Buuhol iyo onay gobolada waaqooyi oo dhan dagaalkii ku socda may dagaalkii ku socda gobolada dhexe dhan dagaalkii ku socda
ماي دقالك كسوة ده شبيلة شبيلة ينكي يا دقالك كسوة ده ماي دقالك كده سوة ده جدي دقالك كسوة ده بالله عليكم ماي بس إنجلنا يعني سن دقالك سروجيات روجدا عندنا نقول لاتن دك أفرن لابن كفرننا نيدعن ستان ماي أنا دوبكين دقنك ماي كنا حانة ويل كسوة ماليات أبريان تيجي عندنا مذاو oo sabab leen ku helana aakhirna ar la kamtaysado adduunkan la kashal fogaado yasiin ku digana maysiin leena lankasto dagaal hadan hama dheer dagaalkaas in roojiyo tomad waxa arkaysa kortaagan meedkii sabar isaga qaaday video isaga qaaday social media hadigaa marka waxyaalahaas waxa kamid ah waxyaalaha carad ilaahay ku imaato meedka naftirkiisa xurmo leeyahay odayaasha dhaqanka ee walaalaheena ehelka qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha in ay u turaan dadka ay masuuliyiintu yihiin dadka dhaqanka u yihiin odayaasha dhaqanka ee dowbka Soomaaliyeed kamid ah oo qayb ay kamid yihiin ee odayaashii in aaday in laas aanood waagid bushiisinta ilaa iyo Soomaaliland tagay Hargeysa soo tagay ayaan kamid nahay odayaasha qaarna waxa ku maqan yihiin bushiisin qaarna waxa ku maqan yihiin hoolo kale ku maqan yihiin marka imaasha intaas u wada imaana waxay ahayd maanta in aan baaq nabadeed u soo jeedino waxyaalaha dhageyna ku soo dhacaayo aan ognahay qoraluugad ilaa ibuhood wax ka socdo ee dhanka kale waxaan rabaa horto inaan Ilaahay ka barino Soomaaliya ee xaalad waxa ku jirta oo aad u cakiran ee ummada Soomaaliyeed masiwooyin in oo xag rabaani jir oo ah Soomaali meel kasto aragtid gobolada Soomaaliya ee gobolada dhexe ee Hirshabeelle Galmudug Hirshabeelle koonfur galbeed ilaa Jubaland dagaal sokeeyo oo qabaa'ila ka socdaan oo ay macnaha dadkiina waxaad u maraysaa in alaxgiis ay ka fogaadeen waayo dad waxaad arkaysaa kortaagan meedkii sabar isaga qaaday video isaga qaaday social media hadigaa marka waxyaalahaas waxa kamid ah waxyaalaha carad Ilaahay ku imaato meedka naftirkiisa xurmo leeyahay waxyaalaha aan raacay waxa kamid ah odayaasha dhaqanka igu horeeyay baaqi nabad ay soo jeedeen aanana soo jeedinaya waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo هل أقول أدونك أن السفر لغوية هاي معنى قيام واحد الله واحد قشد واحد قلب ستد لغويدين دون شخصيا قبيل أن لغويدين دون إهل أن لغويدين دون قرابا أن لغويدين دون أدقى لغويدين دون واحد باخ قارنا وصي دريا وضياش دخنك إيه ولا لهنا إهل كأقرابة ده إيه سكو دقالا يميشا إن أي أطران دتك أي مسؤولين تو إيهين دتك دخنك إيهين واحد شرف درع كرام درع سمع درع أو الله كفقاشا in oday dhaqan Soomaaliyeed oo inuu idaacad soo istaago ku baaqo in uu shacabka Soomaaliyeed uu gumaado uu ku baaqo inay hub soo qaataan dagaal aan aadeen waxyaalaha laga fogaado waaye waxaana Ilaahay ka bareen oo nasiix Ilaahay u soo dejiyo ay Ilaahay ugu bareena meelaha badan ee Soomaaliya ee dhibaatooyinka ku socotana waxaan dhaqanka culimada oo diinta ganacsatada ugu baaqayna in loo wada istaago culayska ummada Soomaaliyeed haystana Ilaahay inuu ka qaado Ilaahay ka bareena